kusoo dhawaada kaalinka waxbarashada ee qalam education platform oo ah kaalin waxbarasho oo ku cusub dalkeena soomaaliya waxaad ka heli kartaa waxbarashada dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo ay ku barayaan macalimiin khubaro ah oo midka ugu yar uu haysta 20 sano oo khibrad ah waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu fudud ee aad ula soo degi karto applicationka qalam isla markaana aad isaga diiwaangelin karto iyo si kastoo aad u isticmaali lahayd haddii aad iska bedelayso passwordka haddii aad iska bedelayso magaca iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira qalam education kusoo dhawaada marka ugu horreysa waxaad la soo baxaysaa mobilkaaga kadibna waxaad tegaysaa play store-ka waxaad ku qoraysaa halkaa searching-ka ah qalam platform kadibna waxaad u diraysaa search marka uu kuusoo baxana waxaad dooran doontaa install marka uu kuusoo dego waxaad dooranaysaa open kadibna waxaad dooranaysaa login haddii qofka uu username leeyahay iyo password oo hore uu isu diiwaangeliyey waxa uu dooranayaa halkan ay ku qoran tahay type your username ama ku qor username-kaaga haddii aadan lahayn hadda innaga ma lihin waxaan samaysanaynaa sign up ayaan dooranaynaa si aan u samaysanno ciwaan cusub halkan waxaad ku qoraysaa username-kaaga ogsoonow halkan ma aqbali doono wax ka yar 6 xaraf tusaale ahaan qalam 123 ayaan doortay halkanna passwordka qofka uu doono ayuu gashanayaa okay halkan waxaad gelinaysaa taleefon nambarkaaga shaqsiga ah okay halkan waxaad dooranaysaa department-ga aad doonayso haddii uu yahay secondary ama haddii uu yahay dugsi hoose ama dugsi dhexe hadda inaga waxaan doonaynaa secondary kadibna okay ayaad leedahay halkan waxaa kugu qoran referral code referral code-kan haddii aad doonto waa ka tigi karaysaa haddii kaantana waxaad siinaysaa ama waxaad gashanaysaa qofka kusoo siiyey information-ka qalam code-kiisa koodkaana waa idin tusi doonaa meesha uu ku qoran yahay waadna ka tegi kartaa haddii aad u baahato intaa marka aad buuxiso waxaad dooranaysaa sign up okay taleefonkaaga waxaa kugu soo dhacaya code codeka oo ah xaqiijin inaad adiga tahay qofka isticmaalaya taleefonkan okay wuxuu noo soo diray 6893 okay verify code ama xaqiiji codeka okay hadda wuu noo samaysan yahay username-ka iyo passwordka labadaba keliya wuxuu nooga baahan yahay in aan dib usoo galno waxaan ka dhignay qalam 123 halkanna waxaan ka dhignay 123456 waxaan dhahaynaa login applicationka uu kuusoo kacay kadibna qaabkan ayuu kugu soo muuqan doonaa tusaale ahaan haddii aad doonaysid maadooyinka aad daawanayso waxaad dooranaysaa maadadii aad rabtay ka dambena waxaad dooranaysaa enroll enroll markaa dhahdo waad ku guulaysatay diiwaangelintan ayuu ku yidhi waxa uu kuu gelinayaa maadada halkan ay ku qoran tahay classes oo taalkii maado aan soo dooranay okay dib u laabo si maado kaanta aan u gashto ka dambena biology dooro enroll waad ku guulaysatay isla maadada haddana waxaad ka helaysaa halkan ayaad ka helaysaa oo uu noo soo geliyey ka dambena waad daawan karaysaa okay halkan waxaa ku qoran halkan hoose waa sitting sittingkan waxa uu kuu sheegayaa referral code-kii aan kuu sheegayay wakaa hoose ayay ku qoran tahay 5553 qof kasta wuxuu leeyahay referral code u gooni ah haddii qofka uu doonayo inuu iska bedelo profile-kiisa oo magaciisa 3 ayuu ku qorta halkan ayuu dooranayaa kadibna waxa uu dooranayaa edit kadibna full name-kiisa halkaas uu ku qorayaa email-kiisana halkaas ogsoonow lama bedeli karo username-ka iyo telefon lambarka iyo koodkan referral code-ka intaba lama bedeli karo balse kuwan kaanto dhan waa la bedeli karayaa okay marka aad magacaaga tusaale ahaan ku qorato ayaad waxaad dhahaysaa sef halkan hoose waa sida la isaga bedelo passwordka passwordkaaga hore ayaad korkaa gelinaysaa kadibna halkan waxaad gelinaysaa passwordka cusub kadibna halkan waad xaqiijinaysaa passwordka cusub oo mar labaad ayaad gelinaysaa kadibna waxaad dooranaysaa sef halkan waa baynow baynow marka aad tiraahdo waa marka aad lacag bixinta isticmaalayso halkan wuxuu kugu caddeeyey 1 maalin haddii aad dooneyso waa 0.5 haddii aad dooneyso 7 maalin haddii aad dooneysana waa $2 oo keliya haddii aad dooneyso bil inaad iibsato applicationka qalam waa $7 oo keliya haddii aad dooneyso sanad inaad hormarsatana waa $49 keliya tusaale ahaan marka halkan
ayaan nus dollar ayaan iibsanaynaa si aan hal maalin wax u daawano. Halkan ayaa waxaad gelinaysaa telefoon lambarkaaga, tusaale ahaan qaabka si aad u gelinaysaa. Ka dambe halkan waxaad gelinaysaa binkaagii EFC-ga ama number siradkaaga EFC-ga. Halkan dollar sida ayay kuu dooranaysaa. Kadibna waxaad leedahay buy now, waxaa uku weydiiyey ma hubtaa in aad 0.5 oo u dhiganta hal maalin, ma hubtaa inaad ku shubato 0.5 oo u dhiganta hal maalin? Yes, okay, waad ku guuleysatay inaad lacag ku shubato. Halkaas wuxuu leeyahay your account is active now, no need to pay now, uma baahnid inaad lacag kale ku shubato sababtoo ah waa active account-kaaga ku shaqeynaya. Halkan gal waa billing information, 24 saacadood ayaa ku hartay, lacagta aad bixisay waa nus dollar, xilliga aad bixisay wakaas waa 24 December 2020 oo saacadaas ah, iyo xilligaas iyo xilligaas aad bixisay lacagta ay kaa dhacayso lacagta, xilliga ay kaa dhacayso iyo xilliga lacagta aad ku shubatay iyo intay ahayd, dhammaan halkaas ayay kugu caddahay billing informationka. Halkan hoose waa log out, maadooyinka aad u baahan tahay sidaas ayaad maaddo kastoo aad doonayso ayaad ugu soo shuban kartaa enrollka. Tusaale ahaan maadada historiga enroll inoo dheh. Ka dambe maadada aad doonayso halkan class gal, kadibna daawo. Tusaale ahaan biology waa kan xisadihii oo dhan halkan hoose ayay ku jiraan. الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد مقعيقوا عبد الله محمد حامد وحنا هاي بري كمدة برياشة سوماليات ومعددان بأولوجيكا كتخصصي إن مدانة سوديقي مدد قياس تيشان إطلاسان كدو kusoo dhexjiray fiiligan educationka ama macallimada ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad si fiican u daawateen, isla markaana isdiiwaan gelin karaysa inta la soo degto applicationka Qalam Education Platform. Kusoo dhawaada Qalam waa kaabaha ardayga.